بسم الله الرحمن الرحيم. إن مدحوينها دولدو كوفر قربت مدن عبد العزيز حسن محمد لفت جرين أيام منطقة قابلي مدح هيئة أي أو إم الصوماليا فرانسيس أو بغشوكو يميت مقال مدح هذا كمل جارك دك مدح بيدا با إن كلن كا وحلاقة هذلي أرمى فر بدن إن مدح هيئة أي أو إم الصوماليا وحوار بحكم مدحوينها كسيه مشاريع دك جودهان أي كوضان صوماليا قيبها كل دول له day ahaan leed dhinaca dib u dejinta ee dadka barakacyaasha ah ee loogu dhisay guriyaha ee dhulka ay dawladda siisay guriyahan loogu dhiso deegaan joogta ah ay ku helayaan si gaar ah ku nool kuwa nawaaxiga degmada Baydhabo sidaas la mid ah waxay wuxuu madaxweynaha warbixin uu ka siiyay mashruucyada kale ee dhinaca waxbarashada ah dhinaca kale ee horumarinta ee taageerada wasaaradaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed guud ahaan iyo maamulada degmooyinka gobolada ah ee madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed ayaa ka dhageystay madaxa hay'adda IOM ee Soomaaliya mashruucyada hadda lagu soo guuleystay ee gabagabada maraya kuwa hadda bilaabanaya ee hadii Ilaahay idmo oo sanadaha soo socdana Koonfur Galbeed laga hirgelin doono ee madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyay hay'adda IOM ee madaxeeda ee muddadii uu ee Koonfur Galbeed ay ka howlgalayeen si guud ahaan wada shaqaynta dhow ee caawinaada iyo garab istaaga sida ay ula shaqeeyeen qaybaha kala duwan ee dawladda ee sidaas la mid ah wuxuu ku dhiirigeliyay in la wanaajiyo oo la sii wado dadaalada ee lagu caawinayo dadka ee reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan qaybahooda kala duwan haday ahaan lahaayeen dadka u baahan caawinaada degdeg ah ee dib u dejinta u baahan oo lagala shaqeynayo wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka sidaas la mid ah ee wasaaradaha xasilinta ka shaqeeya ee amniga iyo arrimaha gudaha in lagala shaqeeyo nabadaynta guud ahaan ee Koonfur Galbeed sidaas la mid ah ee in la garab istaago lala shaqeeyo wasaaradaha kale ee arrimaha bulshada ka shaqeeya sida caafimaadka iyo waxbarashada sidii dadka loo gaarsiin lahaa adeegyada ay u baahan yihiin madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyay ee madaxa IOM ee Soomaaliya ee caawinaada ilaa hadda wixii mashruuc ah lagu soo guuleystay iyo kuwa hadda la qorsheeyay sidii si wada jir ah ee bulshada loogu gaarsiin lahaa runtii hay'adda IOM ee madaxeedu soo gaaray maanta magaalada Baydhabo kulankii uu la qaatay madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada wuxuu ku soo dhamaaday guul waxa lagu ballamay in la dardar geliyo la wanaajiyo xiriirka ka dhexeeya hay'adda iyo waaxyaha kala duwan ee dawladda sidaas la mid ah laga wada shaqeeyo mashruucdan hadda la bilaabayo sidii dadka loogu gaarsiin lahaa si guul ah oo wada jir ah kuwii horey looga soo shaqeeyeyna la soo fuliyey na loo dabageli lahaa in dadkii loo baahnaa ay ka faa'iideysteen sidaas la mid ah anigoo ka wakiila dadkii madaxweynaha kala qayb galay shirkan waxaan u mahadcelinaynaa si guud ahaana hay'adda IOM iyo madaxeeda Soomaaliya oo runtii shacabkan reer Koonfur Galbeed muddo fara badan la soo shaqeynayay mashaariic fara badan ka fuliyay kuwo kalan hadda ay ka bilaabeen. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.